شير لغو قبتي ديگان كغو في كونفورتا ديگمدا عيري قابو اينا يسوغو يمادين بغورو سالادين عقاشا مدح دقاميد كي يوحقارد كالي اي بيلاها قرحاج اسباري اسلامار كاسينا اي كسو قيب غالين ما يركا ديگمدا عيري قابو اسماعيل حاج نور ايو مسوليين كالي ايا وحا شير كاسي لغا سو ساري قدو بسال كوها يا عولاد دبريه او دنبيي كدح عالوس نايد بيلاها ودا ديگان كالديگمدا عيري فوين اي قلبيد كغوبل كسناك waxaa halkaasii ugu horeeyay ba hadal kooban ka soo jeediyay aqoonyahan maxamuud sagaale shirkaas oo ay ka soo qayb galeen isimada boqorrada salaadinta iyo maayirka degmada ciirgabo iyo guurti kale iyo aqoonyahano badan ba wuxuu halka u socday muddo 3 casha ah sidaan hore u soo sheegay waxana lagaga wada hadlay guud ahaan colaada ka jirtay degmada Ceelfween iyo waxyaabo la xiriira sida darteed waxa ka soo baxay bayaan ku saabsan guud ahaan xaaladdaas iyada ah intaas ka dibna afayeenka shirka Cali Siciid Jaamac ayaa halkaas ka akhriyay go'aamadii shirkaasi ka soo baxay waxaan gudagelayaa akhrinta qodobadii shirkan ka soo baxay beesha Garxajisbari ko beesha Garxajisbari mana oga mana hayso cid duulaan ku ah qaranimada Soomaaliland dalalka dariska la iyo beesha caalamka toona labo xubnaha ciidanka qaranka uga tagay tabasho ay qabaan awgeed ee uu ka mid yahay Colonel Caare waxay ka mid yihiin beesha waxayna ku jiraan talada madax dhaqameedka iyo gacantooda iyaga ayayna la go'an yihiin waxay beeshu tabashadeeda culus u maraysaa hab waafaqsan shuruucda dalka dastuurka aana ka baxsanayn xaydaabka qaranimada waa qodobka afraad weeye beesha Garxajisbari waxay aad uga xun tahay dagaaladii soo noqnoqday ee deegaamada Ceelfween ayna ku fashilmeen egays wasiir maxamuud xaashi iyo wasiir maxamed kaahin iyo guddidii uu xulay guddoomiye saleeban ay beesha biqiide afar iyo toban jeer weerar ku qaaday beesha sacad yoonis weerarkaasoo geystay khasaare nafeed iyo mid maalba weerarkaas ay xakameyn waayeen qabanna waayeen kitaabka dhaarta wacadkii boorankii xidhayaashoodii iyo go'aamadii kale ee laga soo saaray arrintan ee ay fulinteeda dowladdu lahaydba sidoo kale waxay beeshu si gaar ah u xusaysaa dhacdadii ugu dambeysay ee lagu bartilmaameedsaday laguna laayay rag ka tirsan raggii halgamayaashii qarankan xoreeyey iyo xubno ka tirsan ciidamada dowladda oo markaa labisnaa shaqadii dowladdana hayay ayna dilkaa fuliyeen xubno ka tirsan iyaguna ciidamada qaranka oo laakiin ka mid ahaa Maleeshiya beeleed waxay beesheen madaxweynaha ugu baaqaysaa ama ka sugaysaa inuu cid kasta oo xakame u noqon karta beeshaas iyo xal kasta oo xakame u noqon kara ama wax kasta oo lagu dhaarin karo waxay beeshani ka sugaysaa madaxweynaha oo keliya wabillaahi tawfiq aan axmed ilsar star tv deegaanka goof ee gobolka sanaag